بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النقو أه قد قدو رشوين كهير فدرال وحنو بلشدة صوماليات يو إرقدة عد بحنتا يو مرشحين تا كتر تميا كراستا ترسقود ويهي هوب طبان هوب صدن هوب لحدن يليح إديغان دو رشدو دو تهي مقالة بلدوينة أنو كور قلينينا بيانكن سيد الله سعطان. maanta markii gobolku dhacay waxa soo dhamaaday diiwaan gelintii murashaxiinta iyo waqtigii doorashada loogu talagalay ee kuraastaasi. sidaa daraaddeed guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ka warhelay in kuraastaas habraacii doorashada qayb ka mid a ay u dhiman tahay oon loo dhammaystirin. guddiga doorashooyinka ogsoon in waqtiga doorashada dalku meel dabayaaqa a marayo, dardargelin xoogana lagu wada doorashada dalka, waxaanu go'aansanay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka siid ee ku sugan magaalada beledweyne ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal mudane abukaate mawliid mataan iyo guddoomiyaha siid ee hir shabeele mudane diini. waxaa la go'aansaday in la shaqeeyo goor habeennimo ah oy soo dhammaystirantay saacaddan imika aan kula joogo. sidaa daraaddeed bulshada beledweyne, murashaxiinta ku tartamaysa kuraastaas, ergada codbixinta, waxaanu ku wargelinaynaa in kuraastaas loo dhammaystiray dhammaan habraacii doorashada dalka. baritoole salaada duhur wixii ka dambeeyana ay doorashadoodii qabsoomayso, waxaanu ku wargelinaynaa inuu soo diyaargaroobaan haddii ilaahay idhaahdo.